xoga culus oo laga helaya khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay beelaha maamulka somalilan oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa laga soo xulay beelaha qaar oo ka hor yimid qorshaha muuse biixe ee duulaanka magaalada laascanood xilli beelaha qaar ay kala baxeen oog ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee halkaasi lagu diyaarinayey howlgallo culus oo gelgaduud laga fuliyey iyo hoggaamiyaal ka tirsan kooxda al-shabaab oo lagu dilay faah-faahinno hor la o ka soo baxaya khasaaraha qaraxii dayniileh xubno ka tirsan xisbiga saciidani oo loo doortay guddoonka guddiga doorashada maamulka puntilan hogaamiyo sare oo ka tirsan kooxda al-shabaab oo lagu dilay duqayn ka dhacday gobolka baay qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa abraham durayadkana daawadayaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laigetabo unaa sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyay baraha bulshada nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka sidaad mar weli baa halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warara xaqiiqda ku salaysan xogo culus ayaa laga helayaa khilaaf ka dhex qarxay beelo ka mid a maamulka somalilan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka somaalilan muuse bixi khilaafkan ayaa soo ifbaxaya ka gadaal markii oog lagu diyaarinaya ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee qayb ka noqonaya ciidamada maamulka somaalilan ee uu muuse biixi ka damacsan yahay in mar kale so ay duulaan ku soo qaadaan qaybo ka mida gobolka sool beelahan ayuu muuse biixi ka dalbaday in ay u soo xulaan dhallinyaro ka barbar dagaalanta ciidamada maamulka somaalilan ee qayb ka noqota duulaanka uu mar kale ku qaadayo qaybo ka mid a gobolka sool beelaha qaar ayaa dhallinyaro fara badan oo ka mid noqonaya ciidamada maamulka somalilan ee lagu diyaarinayo oog ok soo daabulay waxaana beelihii qaar ee keenay ciidamo beeleedyadii iyo dhallinyaradii uu muuse biixi ka dalbaday xogu ay e, sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay uu khilaaf ka dhex qarxay dhaqanka qaar ka mid a beelahaasi ayaana ka hor yimid qorshaha muuse biixi ee uu ku dagaalgelinayo waxaana la sheegay in muuse biixi uu hareer maray qodobo ay ku heshiiyeen dhaqanka qaar ka mid a beelahan soo xulay dhallinyaradaa ka barbar dagaalamaysa ciidamada maamulka somalilan oog waxaa lasoo gaarsiiyey agab ciidan oo fara badan waxaana halkaasi lagu qalabeeyey dhallinyaro laga soo kala xulay beelaha kala duwan ee maamulka somalilan khilaafkan ayaa bannaanka yimid saacadihii lasoo dhaafay ka gadaal markii qaar ka mida dhallinyaradii laga soo xulay beelaha kala duwan ee lagu diyaarinaya oo qaar ka mida ay halkaasi isaga baxsadeen xoogaa ayaa sheegaya in sidoo kale qaar xilligaasi isku dayay inay halkaasi ka baxsadaan in xabsiyo loo taxaabay dhaqanka qaar ka mida beelahan ayaa la sheegay in markan ay ka shaqaynayaan sidii dhallinyaradaasi looga daabuli lahaa oog oo aysan qayb uga noqonin duulaanka umuuse biixi mar kale ku qaadaya qaybo ka mid ah gobolka sool beelaha qaar ayaa sheegay in maamulka somalilan uu leeyahay ciidamo ku filan haddii uu doonayo in dagaal uu ku qaado qaybo ka mid ah gobolka sool waxaana ay sheegeen dhaqankan qaar ka mid ah beelahan soo xulay dhallinyarada umuuse biixi ka dalbaday in aysan qayb ka noqon karin dulmi umuuse biixi mar kale kula kacayo dadka s c khaatum oo ay sheegeen in hadhow ay ka dhalan karto beegsi beelo gaara iyo sidoo kale dagaal beeleedyo ka dhaca beelahan xuduudda wadaaga ee deegaanada sc khaatum iyo sidoo kale maamulka somalilan muuse biixi ayaa qorshahan waxa uu la wadaagay qaar ka mid a dhaqanka beelahan iyo sidoo kaleeto ganacsato kasoo jeeda maamulka somalilan si looga taageero dhaqaalaha lagu qalabaynayo ciidamadaasi sida saadka iyo sidoo kale tuutaha ciidamada maamulka somalilan halka dhaqanka beelaha qaar uu muuse biixi ka dalbaday in lasoo xulo dhallinyaro laga soo kalxulaya beelaha kala duwan ee maamulka somalilan muuse biixi ayaa qorsheynaya in mar kale uu duulaan ku qaaday qeybo ka mid ah gobolka soolka gadaal markii shan iyo labaatankii bishii hore lagu jebiyey agaga kala duwanaa duleedka magaalada laasxanood ciidamadii maamulka somalilan ee halkaasi ku sugnaa dhaga kaleetana waxaa soo baxaya faahfaahino dheeriya khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay degmada daynile ee gobolka banaadir gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo maamulka degmada daynileh cali cabdi faarax oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax ismiidaamin ahaa oo saaka ka dhacay gudaha degmadaasi qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray xarun no ay ciidamada xasilinta ku leeyihiin halka loo yaqaano dhista oo u dhow agaarka degmada daynile sida uu shaaciyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmadaasi cali cabdi faarax ayaa xusay in ciidamada ay markii istaajiyeen gaarigan waday qaraxa balse uu ka dhega adeegay amarkii ciidamada kadibna ay rasaas oodda kaga qaadeen taasi oo keentay inuu meesha gaarigaasii ku qarxo gaariga istaag ayaa lagu yidhi markii uu diidayna rasaas ayaa lagu furay kadibna waa uu qarxay oo sidaasi ayaa lagu fashiliyey ayuu yidhi guddoomiye cali cabdi faarax sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan askari iyo sidoo kale qof shacaba oo waddada marayay waxaa kale u intaasi ku daray in qaraxan loo waday magaalada muqdisho balse ay iyagu ka hortageen waxaana sheegay inay tahay markii labaad ee degmada dayniile lagu fashilinayo qarax xooggan oo loo waday qeybo ka mid ah gudaha caasimadda weerarkan ayaa qeyb ka noqonaya falalka amni deri ee haatan ka dhacaya magaalada muqdisho inkastoo dhanka kale ee howlgallo amni xaqiijina ka wadaan ciidamada dowladda gudaha caasimadda al-shabaab oo jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalo ka dhacay gobollada dhexe ee dalka ayaa u muuqata in ay iyaduna culays soo saartay muqdisho oo ay ka fulinayso weeraro culus dhanga kaleetana wararka naga soo gaaraya gobolka galguduud ayaa sheegaya in mar kale diyaaradaha dagaalka mareykanka ay maanta duqeyn horle ka geysteen gobolkaasi taasi oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalyanada kooxda al-shabaab duqayntan oo ahayd mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada ceel garas iyo sidoo kale ceel la helay oo ay ka wada tirsan yihiin gobolka galgaduud calibaashi cabdulaahi gacanbir oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga galmudug ayaa warbixintan ku sheegay in duqayntaasi ay si wada jira u fuliyeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah laguna beegsaday xubno sarsare oo ka mid ahaa kooxda al-shabaab wasiir ku-xigeenka ayaa xaqiijiyey in xubnaha la duqeeyey ay wateen laba cabdibile islamarkaana uu hogaaminayay sargaal sare oo ka mid ahaa kooxda al-shabaab laguna magacaabo kaliif gaambe oo uu ku tilmaamay in al-shabaab uu u qaabilsanaa deegaanada galmudug sargaalkaasi iyo xubnihii la socday ayuu tilmaamay inay goobta ah ku geeriyoodeen sidoo kalena gebi ahaanba la burburiyey gawaaridii ay wateen sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xilliga la duqeynayey sargaalkaasi uu abaabul ciidan ka waday aagga deegaanka ceel garas ooay maalmo ka hor la wareegeen ciidamada dowladda dhanka kaleba ma jira wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda al-shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda iyo kuwa dawlad goboleedka galmudug weerarkan dhanka cirka ah ayaa kusoo aadaya xilli haatan guluf culus oo ka socda gobollada galguduud iyo sidoo kale mudug kaasi oo khasaaro weyn lagu gaarsiiyey xubno ka mid ah kooxda al-shabaab dhanka kaleetana guddoonka guddiga doorashada ee puntiland ee loo soo gaabiyo beeg ayaa lagu doortay magaalada garowe iyadoo loo doortay xubno si aada ugu dhow madaxweynaha maamulka puntiland saciid cabdulahi deni gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka puntilan ayaa waxaa loo doortay xildhibaan fu'aad abshir adeer oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha puntiland saciid dani ee loo yaqaano kah sidoo kale waxaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka loo doortay axmed maxamuud oo isaguna ka tirsan xisbiga kaah ee uu hogaamiye madaxweyneha buntland saciid cabdulaahi deni guddigan oo dhismihiisa uu buuq xooggan ka dhashay ayaa hadda waxay arintan uga sii dari doontaa kalsoonidii lagu qabi karo maadaama mucaaradka -ma -ma ay sheegeen in siciid deni uu qorshe muddo kororsiya ka leeyahay doorashooyinka qof iyo codka ah ee u ololeynayo dhinaca kale waxaa maalintii shalay ahayd guddiga joogtada ee baarlamaanka puntland uu dood ka yeeshay in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda ee maamulkaasi doodan ayaa timid kadib markii xubno ka mid ah guddiga joogtada ee baarlamaanka ay soo jeediyeen in dowladda loo sameeyo muddo kordhin labo sano ah xubnahan ayaa soo jeedintooda ku lifaaqay sidii xukuumadda ay u heli lahayd wakhti ku filan si loo dhammaystiro hanaanka doorashada ee qofio codka ah hase ahaatee waxaa markii dambe guddiga isla qaatay in doorashadaasi dib loo dhigo inta ka imaanayo madaxweynaha puntiland siciidani oo ku maqan safar dibadda ah lana filayo inuu dhowaan kusoo laabto magaalada garowe e e xarunta maamulka puntiland si kastaba arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli xiisadii ay ka taagan tahay gudaha magaalada garowe taasi oo ka dhalatay doorashada kusoo foodda leh maamulka puntilan iyada oo madaxdii hore iyo mucaaradka ay si adag uga hor yimaadeen qorshaha uu ka wado magaalada garowe madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni